شركة دنك الدولمادية دا ديارة دا اير عربية ايا الدولمادية دا ايقوه ريي كبلاو دا اي مقالة دا هرقيسة يدو كلادولي دونتا مقالو ينك هرقيسة يابدبي وعانا مناسبة دي لغفر يكسو قيب قلي مدحونا كوحيان كالسومالي لان عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي مزولين كترسن حسبية دا قران كا وسيرو يحونا كالدوان intay munaasabada socotay waxa laga jeeday hadal kala duwan oo goorintina waxa halkaas ka hadlay wakiilka shirkadda Air Arabia Somaliland Cabdisalaan Haaji Ahmed iyo Captain Mohamed waxaana tilmaameen shirkadani iyo duulimaadyada kala duwan ay bilaabi doonto duwayn bay nootahay inaan teamkayaga Al Arabia keeno ay noo soo dhawaadaan oo insha Allah ka bilaabi doola duulimaad laba isho wiigi xagan insha Allah hargeysa and management kachoga iyo maamulka ba aad iyo aad baan u salaamayaa and dawladuna aad minoo soo dhaweysay wasiirka iyo dadkiina la shaqeynayay and marka waa sharaf weyn noo soo gulmatay oo noo soo hagaagtay and Somaliland in a hirid tulimaad yalla in dawlanto dadka u dhaweyn doonto I'm very impressed what the country has achieved. They managed to increase, have a great runway, and they've improved all the facilities in the airport so they can receive us. Today, I relay the appreciation of everybody in Air Arabia and for being here, being able to start this flight, which is a historical, the first flight between Sharjah and Hargeisa. Dankoodayguna waxa halkaas ka hadlay mas'uuliyiinka tirsan xisbiyada qaranka wasiiro siyaasiin waxa yiraahdeen soo dhaweynina tayaradan cusub taas waxa ka marqaadta ka caysa in dalkeenu soo jiidan karo maalgashi airport kan noqon karo airport hub ah oo adduunka oo dhan ay isticmaalaan waan soo dhaweynayna runtii mahad waxa leh dhalinyarada heer Soomaaliland ee kasoo shaqeysay diyaaradan inay halkan timaado oo duulimaadkeeda ka bilowdo diyaaradana waa soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay una soo dhaweynaynaa shirkadan cusub ee Al Arabia Airlines iyo imaatinka ay timi magaalada Hargeysa iyo faleedada ay ka bilowday waxaan qabayna wax badan ku soo kordhinayso dalka iyo dadka ay soo kordhinayso sharaf weyn bay maanta ino tahay inaynu halkan ku dhaafurro inay shirkadda Air Arabia ka bilowday Soomaaliland markii ugu horeysay duulimaadyadeedii waa u mahadcelinaynaa madaxda ka socota shirkadda halkan inoogu timi runtii maaha markii koowaad ay yimaadaan tiraba dhowr jeer bay yimaadeen intaaba dadaal la waday unbay ahayd inay qiimeeyaan oy ku qancaan adeega aynu ku hayno madaarka ama wasaarad ahaan adeega u hayso dalka taas ayaa suurtagelisay hore way u yimaadeen xilli hore waqtigii Maxamuud Xaashi uu ahaa wasiirka waqtigaas markii runweyga la dhisay bay ahayd adeegeenu waxba ka dhindhinaa kama aanan harin xiriirka hore inaanu daba galo oo aanu joogtayno dabcan waxaan aada ugu mahadcelinayaa nimanka Soomaaliland dariska ah iyaguna suurta geliyay fududeeyay ee wakiilka shirkadda dhankiisana madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seelci ayaa bogaadiyay shirkadda Air Arabia iyo duulimaadyada ay ka bilaabi doonto magaalooyinka Hargeysa iyo Abu Dhabi waxaanu yiri maanta farxad inoo ah inaynu daahfurayno shirkad cusub oo diyaaradeed oo magaceedu yahay Al Arabia way nagu soo biirtay runtii ku soo biirtay diyaaradda hore ee madaarkan Egal International Airport isticmaalayay ama Soomaaliland ka ganacsanayay waxaan lahayn runtii waa guul aynu wada leenahay waa guul cid kasta oo Soomaaliland laga soo bilaabo maalinta ay goolisku taagtay ilaa maanta internal iyo inti dhimataba runtii guul ay wada lahaayeen weeyaan waa mid ku timiday isku tashigeena aynu hugunudna inaan dalkani nabad ka yagleelno nabadiina maanta halka ay marayso inay soo jiidato maalgashi caalamiya iyo cid kasta uu ku soo hirato Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.